ciidamadaas waa jiraan haddeerana dhex fadhiya waa garta marka xagee u socotaan waxaan u soconaa madaxweynaha galmudug oo sharciga ah oo kooxda dowladnimada iyo dastuurkaba garab martay oo nabad iyo nolol aan rabnaa inaan ka badbaadsano madaxweynaha sadartana wadaadadii meeshaa ku go'doonsanaay awel laakiin hadda annagu aan dowladnimada u geynay oo dowladnimadii ku kufriyo oo ku caasiyo baan rabaa inaan kasoo badbaadsano madaxweynaha naga marka ciidamada aad wadid ma ciidan dowladeed baa ma ciidan galmudug baa mise waa ciidan maleeshiyaad oo xaaf ciidamadiisii taageersanaa ma ciidan daraawiishta galmuduga waayo dowladda galmudug ay iska leedahay tiradiinna waa imisa tiro ciidan sembri lama sheego laakiin waa ciidan ku filan inay soo badbaadiyaan madaxweynahooda xaggee joogtaa hadda marka meeshii aan joognaa madaxweynaha waa la xiriirnay wuxuuna yidhi 24 saac noo kaadiya amarkiisaan annagu ku shaqeynaa meeshii meel aan u dheerayn agtiisaan joognaa aad uga fogeyn waxaa tahay wasiir ka mid a galmudug wasiirkii maaliyadda tahay inaad ciidamo hogaamisahay sharci iyo saxaanshaheedu waxay u baahan tahay in dib loola laabto sharciyadii marka maxaa kugu qasbay inaad ciidan soo hogaamiso keligayba maahi wasiiro badanaan nahay wixii ku kallifay dowladdii aan dooranay oo soomaaliyeed oo la rabay dadka iyo dalkaba inay u dhexeeyaan waxaa ku jaanjaamay inay galmudug dhex gasho oo iyadu ay ku dhaqanto qaab qabiil ee dowladnimada aad uga fog ayaa anigana ugu kallifay mana ka faanayo diyaaran u ah inaan madaxweynaga soo badbaadiyo yaa weeye wasiirada kale kula socda waa badan yihiin dhowr haddanaan wax ka sheego macna iguma fadhiso laakiin dhammaan wasiirada galmudug waxay diyaar u yihiin in difaacaan madaxweynahooda madaxweynuhu waxa uu joogaa deegaan nabada oo ay galmudug xarun u ah ciidamo galmuduga la jooga ma waxaad doonaysaan marka inaad halkaa colaad iyo degenaansho laan ka abuurtaan nabad ma ahan nabad hadday tahay amarka madaxweynaha ka shaqaynahay wasiirka arrimaha gudaha oo ogolaasho galmudug ka imaanaa lasoo diray meeshaan u dhashay macno ma samayso dowladda federaalka ku tirsan yahay cid u fasaxday lama arko 12 galad oo 1 iyo 2 lahayn ay ku jiraan sidaas awgeed anuguna diyaar waxaan u nahay inaan ka jawaabno dhammaan waxyaalaha noocaas ku kaceen dhuusamareeb ciidan dowladeed ma joogo ciidamada ahlu sunna iyo kuwii galmuduga ku sugan yaa haysta madaxweyne xaaf oo aad doonaysaan inaad ka badbaadisaan acdaada oo haddeertaan amaradiisii ay kafila yihiin inkastoo runtii markii runta laga hadlaayo wax dhibaato oo madaxweynaha aad u haysto aanay jirin haddana saacado waxaa jiray madaxweynaha amaradiis hooyinkiisa ciriiri la geliyey diyaarna waxaan u nahay kala dambaynta iyo amarka madaxweyne inuu shaqeeyo inaan soo celino marka waxaa qiraysaa oo aad caddaynaysaa madaxweyne xaaf inuusan xur ahayn maya kuma dhihin xor maahan aniga saacadaa jiray haddeertaanaan la hadlay madaxweynuhu xor waaye 24 saac oo soo socda ugu sima isagaa yidhi dad waxgarada oo aqoon-yahana oo macno leh baa jooga iyagiiyaana talo u socotaa annaguna intaa waa isugu kaadinayna waxaa jira sida la sheegay ciidan kale oo dhuusamareeb ka soo baxay oo jooga meesha idinka aad ku sugantihiin meel aan ka fogeyn xiisad colaadeedna inay taagantaha waa lasoo warinayaa marka ma jiraa ciidankaa kale waxba kama jiraan ciidanku aqal dad waxaa weeye maskaxa lenana yaqaano nin loo yaqaano dadkii usoo gurmaday markay go'doonsaneedaan nahay waxaan nahana waa yaqaaniin hal askari oo naga soo horjeedaa ma jiro dadkana waa isku dad waa isku degaan waxaa lagu soo duulay waa sabriye iyo kooxda nabad iyo nolol ma ahan dadka reer galmudug sabriye ciidan ma wato waa shaksi socda xildhibaan baa la socda duulaankiisa ma mid madaxweynuhu goodoon gelin kariya uma naqaan xildhibaana annagu dadka kooniga xoogaa lacagaha la qaaday inta maqleen raba inay dulaalaan uma naqaano xildhibaana hadday yihiin kuwii galmudug aan ka dooran ay yihiin halkooda ayagu joogaan nala xiriiri lahaayeen dadka noocaasan anu xildhibaan uma naqaano marka madaxweynaha galmudug xaaf wasiirada xamar ka baxay ee dowladda dhexe iyo xildhibaanada oo aan ciidan ahayn ma noo sheegi kartaa siduu go'doon ugu jiro oo uga soo bixi waayo waad badbaado uga socotaan wuxuu u go'doonsan yahay in aan ballan lahayn oo ballantii ka baxay oo ku bedeshay wax yar oo anagu aanan garanayn meel ay naga soo galeen iyo wax yar oo sandareerta oo meel macnaheedu ay gaarayaan aanan garanayn
niman ku bedesho ugu godoonsiya maahane dadka reer galmudug ama dadka reer dhuusamareebba diyaaray u yihiin madaxweynahooda inay soo dhaweeyaan ama rama ka qaataan annaguna waxaan rabnaa kala dambaynta iyo nidaamka inaan soo celino habay yaraatee meeshaas nidaam darra ka dhacday wasiir arrimo gudaha aana u yeerna iska soo degay wadaadoo ah ilaa idinkiisa wadaad hadda aanan rabin magaciisa inaan wax ka sheego oo aad iyo aad aan uga xuma qiimihii aan u hayay iyo qadarinta aan u hayay iyo meesha caawa uu joogo baa ka shaqeeyey waxyaalaha noocaasa wax aanan malaysanaa meeshaa nooga yimid sidaas awgeed dadka reer galmudugna tashanayaan go-aanana waa ka soo saari doonaan dhammaan dadka reer galmudug dal iyo dabad hadday joogaan waxaan u sheegaynaa nimankaas inay farta ku fiiqaan arkaanna wax ay ku kaceen wasiir adiga iyo xubnaha kale kula socda mas-uul ma ka noqonaysaan dagaal kasta oo dhaca ciddii ku dhimata adeer meesha dagaalba ka dhici maayo shaa ila hadasha adiga dagaalba kama dhacaayo dadkuna waana ogol yihiin wax kastana waa dhammaanaya cidda aad leedahay madaxweynaha go-doon ugu jira oo ballan bay ka baxeen aad leedahay madaxweynuhu qol uguma xirne waa ciidan iyo maamul dhisan oo meeshii ka jira way dagaalami karaan waxbaa dhici kara waa dad aan shaqaba ku lahayn maamulka macalin maxamuud kow ka yaha waay macalin maxamuud iyo raggii kale la socdaba hayba maamulkana kuma jiro awal baa annaga madaxweynaynay shiiq ka dhigana meesha noo joogay wax kalowna noqday maamulkana kuma jiro intuu meesha joogo oo lala shiraayo talada uu gees uga dhegan yahaana haba yaraatee waxaan meeshaas ka qabsanayna iyo waxaan ku darsanayna dab ma jiraan ma weysan cid idin xallisa oo arrintan xal u raadisa intaanaan dagaal iyo ciidan iyo duulaan lagu soo bixin oo aad gaalkacyo ka soo tegeen dhinacyadii kale siyaasadda galmudug mala hadashan hadduu muuqdaa haddaa madaxweynaha waxgaradkii deegaanka u yimaadeen haddaan taladooda sugaynaa halkiina hadduu muuqdaa dib dambe laakiin lagama yaabo shaararka dadka aan u gelinay oo aan dawladda galmudug inta ka rarnay deegaankanagii aan u geynay barqadii annagoo wadna aan u geynay oo ku karaamayno culummada uga dhigno caamada uga dhigno wax kastaan ka dhignay inaan karaamo dambe uga fadhino marna lagama yaabo ummadda dadka reer galmudug na waxaan leeyahay ka badbaadsada xukunkiina alihiin hadduu leeyahay dadka noocaas madaxweyne xaaf haddii uu cadaado ku shaqayn waayey dhuusmareeb ku shaqayn waayey intii kalena shabaab heestaan waxaad rabtaa inuu gaalkacyo ku shaqeeyo waxba kama jiraan yaa kuli cadaado ku shaqayn waayey si sharciyan uga soo guurna cadaado kumana shaqayn weyn dadka waxuma tashiilkaas kamidoo su-aalaha qaldan loo soo dhiibay cadaado degmo galmudug kamid ahay ahayd meeshii dawladda galmudug lagu dhisay ahayd magaala madaxdii dhuusamareebaan u guurnay magaala madaxdii dhuusamareebaan dawladdii u rarnay wax kale ma annaansano kumana shaqayn weyn cadaado dawladda madaxweyne xaaf isagaa toddobaad ka hor yidhi xamar hal sano gurigayga ma tegin cadaadana diyaarad baan ku dulmanaa dhuusamareeb buu joogay hadda waad leedahay waa lagu heestaa galkacyaad rabtaa inaad u galbisid xukunka galmudug galkacya cadaadaan geynaa adig kaa qaldanta haddaan kuu sheegay cadaadaan geynaa ubaxyaana lagu soo dhaweynayaa iyadoona ku shaqaynayaa gaalkacyana waa ka mid cid diidaysa lama arko haatan si waaba kasii dhowdahayo dadka reer dhuusamareebeed ayagaa u diyaarin iska badbaadiyaan kooxda dushooda ku nool oo dhan aqriya adduun midna u diiday oo galna hadda in madaxweynuhu ku shaqeeya dhuusamareeb